ومدال بلادان او هبين كي حالي ها لغو قابته هوتيل كنستيحي مغالا دا برعو هيا او جوده دارنه دافور كا حارون تا داغان علين تا يداريال كي واح براشده هل خيراد او اللغي هرگليه مغالا دا برعو حل فداني لغو دافور يا حارون تونا اي قوب چوغ هاي المامول كا قوبل كا تقدري كا دقم دا برعو سرادين عقال اقو يهانو مدح داقاميد هاوين يمرت شرف كاليه وغورينا وحال كاسيكا هلي ما ملاها قودي حارون تاني الخيرات عمر هايبا جامع وفافاين كبحي حارون تاني مركا مدبكي وحا غيسا رحمة دي وحيقة ايام بدا كودي كمتان مركا رحمة دي وحيقة بالقلب قودي الله وشبه ايام اسكوطة ري حارون تاوار وقلوني قلبين تودي ودوار لمايني وردادو دي انتدو دي وحبرشو دي وديار قريني فلوحا نسبورت حارون تان خرطب البلاب دقاتشية مركا دقاتشان دي شعبية دولة بوضة شوك تاري فلوطا مركا ورأيدو كدقاتشي او خرطا كبادة مركا ورقراوكا كان حتى هو بلو ان شاء الله تعالى حتى ماشا مكو بلوني دي ميلو تلقر ماها وقوري جسو قوري قوية هاي ويرا الليح بلوك وكفر ديو وستقال بلا اي ديسانت هاي ودودو يا حدنا دي ميل وين بيو باهانتا يو حرومة هاسو كلا دي عرلو وين بيو باهانتا هاي ماشو حيكوت الله هالكن نيو بابردن يسوقوي نان خدم بيه كالين تسهل تليفونا دونو حفلة يدين يقرر كوري يهيرو ادواني باي هالكا كلاسو حديد دونتو xilibaano uqaal salaadiin haween iyo masuuliyiinka sadex xisbiyada wadan iyo kulmiye oo sheegay baahida loo qabay xaruntani dawladda ina haysata ee iminka dhisa waxaan ku jeclaaday habeenkii ugu horeeyay waxay tidhi waxaan saa u maqleysan mooyaane waxaanu qabanaynaa dadka dhaqan celiska lumay soo saa kuma idan maqlay dadka timaha iyo magaraysa foolxumada sida sharci darada ku soo oray aad iyo aad baan ugu bogay ayaan xiseeyay waa xarun runtii waxa weeye urdina waa fikir wanaagsan oo waxa weeye waqti wanaagsan ku soo aaday inaan waxa weeye korino oo aanu garab galo oo waxa weeye dhamaan la iska kaashado waa dhibaato jirta oo waxay nagu soo faruurmay inagoo bulsho reer miya dhaqamadii caalamka ka jiray oo dhan oo oodahoodii wataba mar kaliya ina soo galay awal buculeyska la kuma saarna waxaanan biliifsanahay dhibaatada ugu badan iyo dhaqan xumada ugu badan inay xagga ragga ay ka tihin mas-uuliyaddii ay hayeen oo dhan way dayaceen run ahaantii xaruntan magaceeda la yidhahdo Alkhayraat oo leh magac aad iyo aad u qiimo badan waa xarun macno weyn ku fadhida waayo jiil ama bulshada qayb ka mid ah oo xaaladoodu ay aad iyo aad u hooseyso hiil iyo hoolo u baahan ayay xaruntani ay u soo gurmatay waanu ku faraxsannahay waanu soo dhoweynaynaa protokolada xaruntan aasaasay waxaan ugu duceynaa war wada dheer baa ayaa idin taalay hawl badane in Ilaahay ku waxaan caawa anigu tala siinayaa oo aan khibraddii berigii hore aan arki jiray ka helay waxay u baahan yihiin manhajkii lagu tababari lahaa qof noloshii ka dhacay weeye waxaa loo baahan yahay manhajkii lagu tababari lahaa xogayaa waxaa laga rabaa dhulkii ballaarnaa ee danta guudaha ee maalinti dhowrta ay ku baaqeen ee ay yidhaahdeen ummadda oonayna inay xarunta la barbar inoo siiyaan baynu ku codsanayna halkan xarunta xarunta waxay u baahan tahay dee horta cumar iyo waa ku dhawaaqeen ilaahayna ha barakeeyo waana mid loo baahnaa qof waliba dee mid food dheer iyo mid ka dheer gurihiisa joogaano uu hayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Nafaqo iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh ayaa iyaguna soo dhaweeyay xaruntani dhaqan celintu dee guda iyo dabadba waynu u baahanahay waxaan soo ballan qaadaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa dadkan maanta iskuulkan furay oo kale inaan isla garab raagno arrin iyo adduunka wixaanu qaban karno daafurka xarunta Alkhayraat oo runtii la oran karo waxay kusoo beegantay waqtigeedii waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran dowrkiinni baad qaadateen waan isgarab taagaynaa Shaakir Cabdiraxmaan Axmed Telefishinka Saab Burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees